magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka si weyn looga ogeeyay salaadii ciidda toloadaxda. Dadweynaha reer Boorama ayaa ku kulan tukaday masaajidda waaweyn ee ku yaalla magaalada. Masaajidka weyn ee Masjid Jaamac magaalada Boorama waxaa salaadda ciidda kula tukaday Sheekh Baladka gobolka Awdal Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ali Jawhar. Waxaan halkaas uga jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Fima baynahum dhexdooda Ciisa islaamkii dhexdiisii weeye. Waa musiibo cadiima ah weey dawladda islaamka ay xataa waaweynaba ka qayb galaya oo dhixdoodii masaabida mushkilada ka taagan iyo masaabiga ka taagan ee adarkaysa waxaan ugu baaqaynaa caalamul islaami meel kasta ay joogan nabad ayaan ugu baaqaynaa inuu Ilaahay nabad ka dhigo ayaan ugu baaqaynaa halkan waxaan uga dirayna oo kale dadkii shaqaaqadu ay ku dhaxmartay bariga dhaweeyto aan u gurmanay culimaadiinka iyo salaadiinta iyo nabadoonada dadkii wajiga ahaa ee wadanka ay u gurmadeen ee tuulada ceelaf weyn labadii beelood waxaan halkan uga dirayaa bogaadinayno oo ku bogaadinayno nabadgelyadii ay qaateen si aad waxaan ugu amaanaynaa labadii beelood ee xidhaalahooga ahaa sida iyaguna ay uga qayb qaateen arrinta ay uga qayb qaateen ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu u adkeeyo nabadgelyada uu adkeeyo dhiigga islaamku ma fiicna inuu dhexdiisa noqdo ma fiicna dab yar uunbuu dabka weynu kolkuu kacaayo dhimbiilo yaryar ayuu ka kacaa markaasuu iyuu ayuu horaa oo dab weynoo aafaa oo guba dadka u noqdaa si fiican bay u soo afjareen waan u ducaynaynaa inuu ilaahay maxaa helay subxaana wa tacaala nabadgelyada uu adkeeyo waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aada labadooduba uga qayb qaatay madaxweynuhuna aw yacni ku baaqay oo uu yidhi arrintaasi waa in culimaadiinka iyo salaadiinta iyo cuqaashu ay u kacaan wasiirka arrimaha guduhuna awna dhex joogay isaga oo talooyinka aan waxba nagu lahayn laakiin wuxuu noo fudaydinayay howlaha ayuu noo fudaydinayay maxay hayday aan wax ku qabanaynay ayuu noo fudaydinayay aad baan u ammaanaynaa dadkii shacbiga ahaa sidii diinta ay ugu kalsoonaayeen ee markii u horreysayba ay yidhaahdeen shareecadda islaamka in lanagu kala saaro uun baanu ogolahay wax kaloon ogolahay ma jirta ay yidhaahdeen intaasi kadib dadweynaha reer Boorama ee ku labisnaa dharka xarirta ayaa telefishinka caalamiga Star TV uu mikrofoonka la dhexmaray si uu la wadaago hambalyada ciidda waxaana ay ka dhawaajiyeen dadweynihii tirada badnaa inuu la kulanay sida tan waa maalintii u dambeysay 10-kii Dilxaja ee uu muxuu ahaayey xajku ku jiray waa maalin raxmaadka Ilaahay ummadda islaamka ah uu caam uga yeelay waa maalin laysa saamaxo waa maalin laysku farxo waa maalin laystahnadeeyo waxaan tahniid u dirayaa dadka muslimiinta oo dhan dadka soomaalida meel kasta joogaan waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo inay Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala waxaan halkan ku salaamayaa caruurtaydii oo Mareykan joogta iyo xaaskaygii ciid al-adxa ina soo gaarsiiyey dhammaan muslimiinta waxaan lahay kulli anamta bakhayr sanadka sanadkiisa allah ina gaarsiiyo waxaan lahay ummadda soomaaliyeed dhammaanteed waxaan lahay ciid mubaarak baan lahay ummadda reer soomaaliland baan ciid mubaarak xukuumadda iyo shacabiga waxaan lahay ciid mubaarak ilaahay islaanimada kuu ku xajaa allah inaga dhigo kuwii ka faa'iideysta allah inaga dhigo kuwii garashadoodii hantidoodu taam noqotana allah inaga dhigo kullu anamta bakhayr taqabbal allah minna min saalih al-a'maal ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah shucuubta muslimiinta ah dhammaan cidda ku hadashaa afka soomaaliga waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta soomaaliland meel kasta joogaan dalka iyo dibadda ehelka iyo qaraabada aniga oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Awdal waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Soomaaliland dhanba guulka ciidda kullu caawinta bikhayr waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ee kullu caam wa antum bil khayr ilaahayna hay naga aqbalo amalka wanaagsan iyo munaasabada wanaagsan ay ino soo qabsantay si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed si gaar ah ummada Soomaaliland kullu caam wa antum bil khayr ciid mubaarak wa Imran Hussein Aadan telefishanka caalamiga Star TV Boorama